لا بوم بين من غنيسة والله ما هي إنه آخر كأنا قديله إيه أنا قصو قديله وحاسو ده وحاس سببوا ومرخان كاس بتكن أنت بدن بالود اللي عم استعمله وحيابه ما ندريها وحيابه بدن بالله كل ما قاربة حتى شيكوين ألف محوكرة هذا وحلقة فائدة طبعا مرة دي تقلني إن جاتك العنى وحلقة فائدة هالعنى ملهين لكن قف بد السبي محوكرة هذا وصع ميسامركو بلود استعماله أدي نمبا جات بو واستعماله ذاتك بلود له جاتك استعماله كم ده طبعا أصحابتي ولما رقامي وكسوت هالك سوق روسك يستعج ملاها دي مرقان كات صع ملهين يا suuri kaliya samar ka sheekaysanay akhyaartana way maqlayaan wuxuu yiri niyo hal dollar baan lacag ka heystaa haye halkan dollar ma cuntaan siista ma gaari baan ku raacayo miska safra horta lacal hadii aan gaari raaco laba unbay mid noqonaysaa way inaan kursi hal hala inaan kursi dambe faristo labada kursi midkan faristo dhiba ma lahana laba unbay mid noqonaysa inay gabar isoo akfarisato iyo in wiil isoo akfarisato wiil haddu isoo akfarista dhiba ma lahana hadii ay gabar isoo akfarisato laba unbay mid noqonaysa waaye inaan gabadhaasi isu kaansano oo aan haasaw ku heshin inaan ku heshin weyno hadii aan ku heshin weyno dhiba ma lahana hadii aan ku heshino dhiba ma lahana waaye hadii aan ku heshino laba unbay mid noqonaysa haye inaan guur ku heshino iyo inaan ku heshin weyno guurka haye hadii guurka ku heshin weyno dhiba ma jiree hadii laakiin lacal aan ku heshino laba unbay mid noqonaysa weyn sheekadii laba laba ay noqotay haye sheekadan laba laba ciwaankeeda la yiraahdo haye ina guurka hadii aan ku heshino waxay noqonaysa inay gabar ay dhasho ama inay wiil ay dhasho weyn ama inan hadba waxa tiraahdo weyn hadii ay wiil dhasho dhiba ma jiree hadii ay gabar dhasho hadii ay wiil gabar dhasho dhiba ma jiree hadii wiil dhasho laba unbay mid noqonayaa wiilkaasi haye in saaqid nolosha ka dhacay sidoo kale inuu noqdo iyo inuu nin hagaagsano maxaa ku jiraa nolosha la haysto wadaad inuu noqdo mid kood haye hadii uu nin nolosha la haysto noqdo dhiba ma jiree hadii laakiin nin saaqid uu noqdo laba unbay mid noqonaysa waa laba haye inuu aakhirka aniga i dilo ina aniga isoo gudilo sheekada halkaas ay ku eegtahay saami sheekadu waa balawlo waxaasoo laba ah iyo waxaasoo hal dollar baa keenay gaaruur la raaca kursi dambe iyo kursi hor uu kala doortay wiil iyo gabadh ku ag fariisan laabuu doortay sheekadii haasaa way la gashaa haasaa wiil isku garan waayay in la isku garto bay marta uu ka gudbo guur bay gaartay uu ka gudbo in ma la dhala waxaasoo dhan waxaa sababu ah waa murqaankaas kulay balwadu waa aafo weyn bay ku haysaa soomaalida siibadee ragga balwada isticmaala sheekooyinkooda haddana waa sheekooyinka ugu xigmada badan leh waxay ka yimaadaan dadku markay murqaamaan daawadayaal intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkii sheekooyinka c b a oo idinkaga imanaya magaalada jigjiga daawadayaal barnaamijka waxaad la daadihinayay siyaad heer sare oo ka mid ah wariyayaasha magaalada jigjiga san iyo kulanti dambe dhammaanta iyo dhammaantiin waxaad kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waaw asbuulkii suu fiicay saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa